بسم الله الرحمن الرحيم. ملعي هو أحمد محمد علمي كسو دواد 10 كأفراد Financial Accounting Chapter كوكوات بين مركامرين 10 كان 10 كي كوري وحين مريني وحين كهالي نوعية دا Accounting وحين مري ميت كميدا إن Accounting فيل كوحاوي Financial Accounting وانا كأين كبران إن كورس كان وقال لغو تلقلي إنو سو سارو ريبوتس أي استعمالان واي كفايد استان سيكو آنو غاتان external users يعني in addition to internal external إنو لغو استعمالا داد آن شركات دا قده دا كجيرو نقشقين سيدا مثلا investors كي creditors كي customers كي labor unions كي كوا financial accounting كي وجيدة دا لغلي إنو حوي إن لغا هلو ريبوتس كالله يلادو financial statement oo warbixinta maaliyadeed ee markaa ayaa laga helaa waxay ka warramayaan financial statement-ku waxay ka warramayaan performance-ka shirkadda wax qabadkeedii banwi macna profit and loss-keedii faa'iido iyo khasaare dakhligii soo galay kharashkii ka baxay waxa uu ka warramaa iyo balance sheet-ka oo ah iyaduna current position-ka ka warramaysa that means waxa weeye xaaladda maanta ay ku sugantay shirkadu markaa as of that day maanta report ka la diyaariyay maxay hanti shirkadu haysataa maxaa deyn lagu leeyahay raasmaalku waa imisa statement-nada noocaas ah waxa la financial statement oo in warka doono hadii la ay ka dhigo sida loo diyaariyay sida ku yimaadaan ee waxa inuu yahay transactions badan iyo economic events badan oo dhacay oo transactions ah oo kumanaan ama boqolaal ayaa waxa lagu soo gaabiyaa saddex statement saddex la istiidan oo saddex page laga yaabo inaan ka badnayn waxaanu markaa financial accounting ka maadaama reports kiisa ay isticmaalayaan dad kale oo ahayn shirkadda gudaheeda waxa loo baahan yahay inuu jiro markaa xeerar la isla yaqaan oo lagu diyaariyay reports ka waayo hadaan la isla ogeyn waxa uu qofka si u diyaarsado waxay noqonaysaa markaa noqonaya markaa fowdo ah wax fowdo oo kale buu noqonayaa minis lama fahmi karo waxaan u wareysaa marka qofkii report kan helay de inuu su'aalo weydiiyo si loo diyaariyo report kan maxaa la assumptions kan la qaatay rules kiisa iyo guidelines maxay qasaalkaas u dhicin waxa la isla gartay marka in loo sameeyo xeerar standards iyo guidelines iyo procedures iyo assumptions la ilaado gap generally accepted accounting principles oo inkastoo ay mareykanka waxaan ay asalka kasoo jeeda haddana adduunka laftigiisu uu la qaatay waxa weeye maadaama hadda shirkadihii dee caalamka ay si wada furmay oo laga yaabo mitqaana inaan inu xadba shirkadii lahayn oo aanay waddanku ekayn marka waynu jiraa xeerar haddii goor la raaciyo marka xeerarka la raaciyo financial accounting-ka marka la rabo in la diyaariyo financial statement-ka iyo sida loo diyaarinayo iyo waxyaalaha laisla ogyahay waxaa leedahay marka xeerarkaas xeerarka marka waynu eegi doonaa laakiin waxaynu ku noqonaynaa in waxaan ku noqonayaa waxaan yiri accounting-ku waa noocyo badan kan waa financial accounting waxaa jira managerial accounting ya oo ka financial accounting management accounting government accounting iyo accounts kala oo yaro fields hoose ah baa jira marka hadda financial accounting ku ka warannay xeerarka kadib baynu eegi doonaa laakiin management accounting muxuu yahay isaguna management accounting sida aad eregaaba aad ka aragto management accounting waa accounting loogu talagalay focus-kiisu yahay xagga maamulka macnaha cidda isticmaalaysa waa maamulka shirkadda waayo maxaa maamulka accounting-ka gaarka looga dhigay waxa weeye operation-ka shirkaddu aad u khuseeyay iyagu internally gudaha ee waxaan yidhi management-gu waa dadka ka mas-uulka shirkadda oo dadka la rabo inay faa'iidadii iyo ujeeddadii faa'iidana soo saaraan ujeeddada shirkaddu lahaydna ay gaadho sidoo kalena ay qorshayaal sameeyaan monitoring ay sameeyaan controlaan planning sameeyaan wax qorsheeyaan decisions gaalaan marka accounting-ka loogu talagalay oo qayb ka mid a laga yaabo in financial accounting-ka laga soo qaato qayb kalena cost accounting-ka laga soo qaato ayaa marka inta badan isaga waxa weeye waa management accounting-ka marka information-kan sidaa kaad aragtaan waxaa loogu talagalay for management waxa weeye waa more detailed macnaa faahfaahintiisu way badantay yani kii hore waxaynu nuli wuu samary buu ahaa laakiin kan detailed weeye
oo wax weeye waa warbixin dheer weeye oo ka gaaban kii aynu soo aragnay externalka loogu talagalay ama financial statementa. Caadiyana waxa weeye organization control and the fulfillment of strategic aims, dabcan waa in lagu controlo, lagu qorsheeyo shirkadda informationka, waa in yani marka strategic la gaadhayo, decisions la gaadhayo, masalan make or buy oo kala kamid ah. Misalan haddii shirkadi ay imaanta doonayso inay tiraahdo inaynu kombyuutarada soo iibsano, shirkad kombyuutarada masalan sameysa, soo saartay kombyuutarada, inay tiraahdo screenka aynu samayno, kombyuutarkeena screenadiisa aynu samayno, iyo inaynu screenka meel kale ka soo iibsano, decisionka noocaasa marka la gaadhayo waa decision yani aanu financial accounting ka warramayn. That means waxa weeye waa in cost skill la eegaa, shaqaalihii loo baahnaa la eegaa, khibradii la eegaa, volume-ka aynu u baahanay, mashiinada la soo iibsanayo, mana waa wax aad u far badan, macluumaad badan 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 baa loo baahanyahay marka saasaa lagu talagalay. Inta badan isagu xeerar ma leh, sidii financial accounting-ka isagu ma laha xeerar, laakiin waxay ku xiran tahay maamulka siduu ku yidhahdo isoo diyaar, haddii ku yidhahdo lixdii bilood soo socda bil waxdi noo egtaa cash flow-geeda, macnaha dhaqdhaqaaqayna cash ku sidu noqon doono, what will be the cash receipts, what will be the cash payments, alaabta soo qiimeeya, price-ka aynu siinayno, maxaa inoogu jiraya, waxyaalahaas oo dhan ka warramaya. Halkan hoose waa laga yaabaa dadka qaarkood in cost accounting-ka uu haystaan inta badan inuu isna yahay mid kale oo ka gaar, laakiin cost accounting-ku waa branch of management accounting-ka weyn. Waayo management accounting-ku inta badan information-ka meesha kasoo qaadanaya waa cost accounting, waayo costs baa laga warrameeyaa, iyo haddii alaba ku leeyahay kharashaad, masalan waxaas haddaynu kharashka intaa le costka aynu galo maxaynu faa'iideynaa. Marka inta badan cost accounting wuxuu ka mid yahay ka kaasu fiirgaraya, dhinaca kalena financial accounting wuu fiirgaraynaya, oo waxa weeye because of goods sold-kii iyo inventory cost-ka iyo meelaha laga soo qaadanayo waxaa kamid ah the cost accounting soo bixiy. Waa dabcan haddii meesha ay warshada tahay, haddii goor cost accounting waa warshadaha shirkadaha waaweyn. Marka management accounting waa sidaa takhasus, dad ku takhasusaa jira oo ruti si gaara u barta management accounting oo certificate ku qaata. Kan kale waxaa la yidhaha government accounting sidaad ka aragtaanba waa for government ayaa loogu talagalay, dowladdu waxaanu yidhi dabcan dowladuhu xisaabaadkoodu wuu furbadan yahay, wasaaradaheedii, wakaaladaheedii, hay-adaheedii, meel kasta xisaabiyaa jooga. Sidoo kale dowladdu cashuuray kasoo ururinaysaa cid kastaba, ama shirkad ha noqoto, ama shaqsi ha noqoto, ama family ha noqoto, ama business, yacni meel kasta cashuura laga soo ururiyo. Cashuuraha soo ururintooda iyo xisaabintooda waxay u baahantay marka staff badan bay u baahantay, shaqaale badan bay u baahantay. Ta labaad ee kale government accounting-ka ee inta badan dowladdu way kala duwan yihiin, waxay dowlad kastaaba xeerarkeedii iyo nidaamkeedu iyadu u gaar yahay, shuruucdeeda, dowladdu miisaaniyad bay ku shaqaysaa, baarlamaanku shuruuc buu usoo saaraa, budgetkaasi aad baa loo ilaaliyaa, comparison badan baa la isku sameeyaa budgetka iyo mataqaana actualkii, every time waa la eegayaa. Waayo haddii kale waxa laga yaabaa wadanku inuu halis galo haddii aan xisaabaad loo samayn, waayo xisaabaadkaasi waxa weeye dowladda hadday siday isaga socoto ay kacdo, bal dowlad kacday adiga sad noqon doontaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa shirkadii inoo kacday dowlad marka la dhaaway way musallaftay xaaladeedu soo noqonaya, hadda wadanka dhanba markaa isku burburay. Sidaa daraaddeed dowladdu hadday u xisaabiyaashaas ay leedahay shuruuc bay leedahay baarlamaanka oo la refer garaynayo, waxa weeye ujeedadooduna waa ka duwan tahay kii businesska. Marka sidaa daraaddeed inta badan budgetka ayaa laga hadlayaa government accounting, iyo taxeska cashuuraha, iyo noocyada cashuuraha, iyo heeriskooda, iyo kharashaadkii heeriskooda, iyo marka wax xisaab aad detail u ah fara badan. Marka dadka qaarkood baa marka iyaguna si gaara u bartaa ama si gaaraba loo bartaa ba accounting, oo inta badan waxay isticmaalayaan dowladdu waxa fund account because each funds baa jiraya loogu talagalay, masalan cashuur baa loogu talagalayaa in lasoo ururiyo si loo markaana cashuurtaa lagu bixiyo wadooyinka. Cashuurtaas marka waxay u baahan tahay in lasoo ururiyo, la xisaabiyo, sidoo kale kharashkii ku baxayay wadooyinkaasi, cashuurtaasi kasoo gelaysay,
inay magaranaysan le iyagana dhinaca kale laga soo ururiyo si markaa ribood loo helo. Marka sidaa daraaddeed waxoogaa way kiri doonto fan account bay isticmaashaa. Marka maaha taas oo kaliya, laakiin caafimaadkii baa kamid oo waxaa kamid a maaragtay waxaa kamid a waxbarashada iyo wax kasta fun baa lagu talagelaya. Markaa sidaas laajligeed government runta waayanka waxaana had iyo goor constraints baa jira, financial constraints baa jira. Dowlad yani waligaa sheegnay budgetkooda ayaa lagu dhegnaanaya, yani layskama socdo sida businesska yani wey dowladda waxa businessku ama dakhli ha helo ama yaanu helin uu iska dadaalaya uu eegaya waxa soo gala, laakiin waa strict weeye dowladdu. Marka horeba dakhliga waaba la yaqaanaa meesha ku soo gelayo iyo cidda laga soo qaadayo. Sidoo kale kharashka waa predetermined, isaguna waa lasii go-aaminaya, laiska geli maayo kharashka maalinba wax laiska samayn maayo. Marka iyadu qorshayaasheedii hawlahoodu aada bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed adigu qaybtaa gaari waa jirtaa oo waxoogaa yar ka duwan financial accountingkii oo aan external loogu talagalin reportskaasi loogu talagelay mataqaanaa ciddii dowladda ka shaqaynaysay. Adigu waxoogaa marmarka qaarkood government and non-profit organizationsna waa laisku qaadaa marmarka qaarkood uu isku yar dhow yihin shaqadooda, waayo non-government organizationska waxay ku shaqeeyaan sidaa dowladdu kale funds bay ku shaqeynayaan. Fundiskiina gaar bay u baahan yihiin, fan kastaaba balance sheetkiisi iyo income statementkiisi iyo wixiisa ku yeelanaya. Marka waxaynu yidhi marka aynu u nimaadno xeerarkii aynu gaab ku sheegnay accounting for financial accounting loogu talagalay in la adeegsado marka financial accounting reportskooda la diyaarinayo. Sidoo kale aynu yidhi dadka isticmaalaya iyo kii soo diyaariyay labaduba waa in waxaan isla ogyihiin oo guidelineskaasi lasoo isticmaalay. Marka xeerarkan marka qaarkood waxaad maqlaysaa assumptions iyadoo laleeyay, marka principles baad maqlaysaa, mar waxaad maqlaysaa procedures baad maqlaysaa, erya noocaasa la raaxiyaa ama guidelines. Iminka tobankaas runtii aynu soo qaadnay halkan toban kamid aan soo qaaday oo aan isleeyahay waa iska basic horaanta, laakiin inta way ka badan yihiin. Waxa weyna qofka accounting ka sii wadaana uu arki doono marba marka si dambeeya, yani markaad financial accounting 1-ka 2-ga intermediate-ka iyo advanced-ka intaba waad ku arkaysaa. Xeerarkan marka xeerar dee sida sayniska oo kale maaha, waa xeerar isbedbedela oo adduunka maadaama isbedel had iyo goor uu jiro oo technology-gii uu arrimo kale la yimi wax kusoo kordhinayo. Xeerarka marmarba wax laga yar bedbedelaa, laakiin kuwana waxaas leh waa kuwa basic ah ay tahay in laisla ogaado marka financial statement la diyaariyo, financial accounting-ka soo isticmaalo lagu shaqeeyo. Ay mataqaana marka qofkii isticmaalaya iyo kii kaleba ay isloogiin in saa lagu diyaariyay. Marka ka horreeya waxaa la yidhahdaa economic entity assumption. Runtii waa soo gaagaabiyay halkan, laakiin cidda u baahanna waxa weeye internetka intay gasho ka yar akhrisato detailkeeda. Economic entity assumption-kaasi waxay leedahay iyadu businesska ama ganacsiga ama shirkadaba dheh iyo owneriska shirkada iska leh way kala madax bannaan yihiin xagga xisaabaadka. Economic entity assumption-kaasi waxa weeye separate bay kala yihiin, economic entity-gii shirkadii iyo de owneriskeedii. Xisaabaadka shirkaddu waxay ka warramayaan un only shirkada un xisaabaadkeeda. Recordska iyo reportska xisaabaadku waxa weeye waxay ka warramayaan shirkadda weeye ee ka warrami maayaan owneriska ka warrami maayaan. Saa maxaa loo leeyahay? Waxa weeye haddii ninkii ownerka ahaa uu isagu magaalada ka shaqaysto oo howlo kale uu leeyahay oo dakhli kale iyo kharash kale, maxsan dakhliyo kalaaba soo galay, kharashaad kalaaba ayuu isticmaalay oo aan businesska khusayn, marka kuwaa lama soo dhexgelinaya shirkadda xisaabaadkeeda. Waxa weeye xisaabaadka shirkaddu waa wixii shirkadaasun ku saabsan weye. Kharashaadka lagu report gareynayo xisaabaadku waa kharashaadka shirkadu gashay ee maaha owneriska waxay galeen. Dakhliyada meeshaa lagu soo report gareeyey waxa weeye dakhligaasi waxa weeye shirkadda waa kii soo galay. Misalan haddii ownerku gaari iibsado oo personal uu yahay gaarigaasi, gaarigaasi lagu soo dari maayo xisaabta shirkadda oo loola maayo waxa weeye assetska shirkadu ka mid yahay ama fixed assetka shirkadu ka mid yahay. Sidoo kale hadduu kharash galana, kharashkaasi waxa weeye expenses noqon maayo, waa in waa withdrawal, waa lacag uu dib loo baxay.
marka economic entity assumption-kaas waxa weeye waxa weeye marka report la helo waxa loo qaadanayaa inuu waxaas wuxu ka waramaya report-kaasi only the company uu ka waramaya ee ka waramaya activity-ga uu annu ku sameeyayo ma waxyaalaha kale uu soo qabsado taas marka waa ka wana ka horeeyo ay tahay inaad ku shaqeyso ninka xisaabiyeen waxa weeye inaanu wixii isku qasin ya oo aanu fawdo ka dhigin waayo waxa la doonayaa business-ka in loo xisaabtamo sidii qof wax loo dhiibtay walaal maxaanu ku dhiibin maxaad soo saartay faa'iido ma keentay khasaare ma keentay haddii marka asaan loo xisaabin ee ninkii awrka intuu meelaha soo shaxaado ama shirkad kale uu wax ku lahaa uu kusoo dhex dara meesha xisaabti marka waxaa noqon saa shirkadii lama qiimeyn karo macnaha si shirkadan loo qiimeeyo waa inay kala saaraada kala saarnaadaan xagga xisaabta marka waxa laga yeegaya from the point of view of accounting and kan kale monetary unit assumption baa la yidhahda waxa weeye accountingu waxaanu yidhi wuxuu isticmaalaa unit of measurekiisu waa lacag ama shilin somaliland ha noqoto ama shilin caadi ha noqoto ama bir ha noqoto ama dollar ha noqoto wadan kastaabadee currency-ga uu isticmaalo currency-ga lacagtaasaa wax lagu rekoordgareya dadbinis waxa weeye isticmaali maayo kilogram isticmaali maayo haddii alaba ku ruyahay yani waxyaala waxa lagu meeshar gareeyo weight ama haddii alaba ku ruyahay centimeter iyo mitr iyo misale haddii imika daasad shirkada soo saarto daasad kaluuna qasacad kaluuna soo saarto qasacadda kaluunka ah loona maayo qasacad kaluuna 10 gram qor ama 20 gram qor waxaynu qorinaa the cost inaa wixii lacag xagga lacagtu baad eegaysa u noqday haddaad xisaabiyo tahay measurementka aad qaadanayso waa lacagu haddaan lacagta haynin markaa suuragal mayso in aad wax rekoordgareyso marka lacag baa wax lagu rekoordgareya monetary unit assumption that means waa taa weeye unit of measure ka isticmaalayaan accountingu waa lacag wey waayo marka lacagtaasi lagu rekoordgareeyo waxaa suuragala laba shirkadood markay oo kala duwan oo nature-koodu kala duwan mid kastaaba marka xisaabteedii lacag kusoo sheegto waa isbar bar dhigi kartaa laakiin haddii midna kilogram wax kusoo cabirato midna lacag wax ku cabirato la isma bar dhigi karo marka unit of measure-ka si ay comparison loo sameeyo shirkadihii oo mataqaanaa in aynu ogaano ta fiican iyo ta xun labadooduba inay lacag ku sheegaan wuxuuda laakiin maaha inay soo qoraan daaraan u leenahay intaasoo fooq baan leeyahay intaasoo dhul baan leeyahay intaasoo mashiinaan leh loodha maayo laakiin waxa weye lacag ku sheegaa dara haddaad guryo leeda lacag ku sheeg haddaad gawaadhida lacag ku sheeg haddaad badeecada haysato lacag ku sheeg marka sidaa daraaddeed unit of measure-ka accountingu waxa weeye waa lacag monetary time period assumption-kaasi iyadana waxa weeye dabcan waxay ka warrameysaa shirkadii waxa laga yaabaa inay 20 sano 100 sano 100 sano muddo dheer bay jirayaan marka xisaabaadkeedii shirkadii lama sugayo weligeedii aa laheyd intay ka dhimanayso oo ay gaadhaysay waxaa loo xisaabinaya bilbil waxaa loo xisaabinaya quarterly 3 bilood waxaa loo xisaabin karaa 6 bilood ugu dambeyn sanadkii baa la xisaabiyaa yacni haddii aan bille iyo 3 bilood iyo 6 bilood iyo la xisaabin waa in reportkii la helaa lahela sanadkii marka time periods baa jiraya that means shirkadii waxaweye intii ay nooshahay ay shaqeynayso xisaabaadkeedi way kala gogo-an yihiin oo waxay ku xidhiyin times baa loo kala sameynaya ka afraad waxa weeye cost principle baa la yidhahdaa cost principleka waxa weeye markasta oo ay shirkadu wax soo iibsato ama qalab ha soo iibsato ama adeeg ha soo iibsato ama badeecad ha soo iibsato waxa lagu record gareynayaa oo base u ah waa koska waa koskii ay ku joogtay alaabtu maaha qiimaha ay alaabtu ka marayso suuqa masalan haddii shirkadu guri iibsato oo gurigaasi ay siisatay 100 kun baabay siistay kasoo qaadoo dollar laakiin 5 casho kadib ama isla maalintaa haddii la yidhahdo 300 kun baa gurigan la siisan karaa ya waxa weeye shirkadu 100 kun bay ku rekoordgareynaysaa waxa hadduu 10 sano jiro iyo hadduu 100 sano jiro iyo hadduu 100 sano jiro 100 kun buu gurkood garaysanaanaya weli yaali waayo waxa weeye accountingu maaha wax le kuma shaqeeya wax la subjective wuxuu ku shaqeeya wax lala objectivity waanu arki doono wixii cad waa in la helaa wax kastaba evidence caddayn baa loo helaya markaynu wax iibsanayno dabcan rasiid iyo invoice iyo warqad notaryal kala qorto ayaa jirta oo caddaynaysa shaygan intaa in la siistay marka inuu suuqa wuxuu ka jooga market value
inama khusaya innaga waxay maxaynu kala siisanay. Dabcan qofka iibinaya iyo adiguba waxaad lahaydeen labadiinuba si xuriyada waxu kala iibsateen. Marka accountigu wuxuu ictimaadaa waxa weeye waxa la kuto cost of the principal, it's not the market value. Way jiri doontaa xagga aad damaqooyin ku arki doona waxyaalaha qaarkood marmar la bedelo, sida marketable securities wax la yidhaahdo. Masalan, haddii shirkadu shares ay meel kale ka iibsato, shareskaas marna kor u kacaan marna hoos u dhacaan, waynu arki doonaa. Laakiin all accounting mataqaana recordska, marka wax la record gareynayo for purchase of goods and services, waa cost way of the cost. Haddii masalan shaqo loo qabto shirkadda oo masalan 5,000 laga qaadilaa, laakiin 1,000 ay bixiso, 1,000ka ninkii ku qancanto, 1,000ka unbaa lagu record gareynaya. Marka saasaa la ashligeed aynu u adeegsanayna. Marka aynu aragno reportka xisaabaadka oo aynu ku aragno fixed assets ama aynu ku aragno qalab iyo guryo iyo waxa weeye, xisaabtaasi waxaynu qaadan inay tahay in qiimihii shirkadda laga siiyey actualka ahaa, not the market value. Waynu saa marka la socda full disclosure principle-kaas iyadana waxay leedahay xisaabaadka. Had iyo goor waxaa jira reportka marka aynu sameyno waxyaalo aan reportka ka muuqanin oo laakiin macluumaadka qayb macluumaadkaasi uu wax ka tarayo qofkii u baahnaa reportka markuu akhriyo macno dheeraada siinaya. Marka waxaan rabaa in la cadeeyo disclosure-kaasi waa in la muujiyaa full disclosure. Hadday wax jiraan oo waxaa macluumaadkaasi aanay reportska financial statement-ka ku cadayn, laakiin wax ka taraya information dheeraada siinaya waa la disclose gareynaya. Masalan, waxaa ka mid ah haddii shirkadda dacwad lagu furay, waxaad ka socotaa dacwad baa maxkamadda uga furan. Waxaa laga yaa dacwaddaasi haddii ku fail garowdo in shirkadda baa albaabada la xidho. Marka waa in la yidhahdo shirkadda dacwad baa u furan noocaasa, muddadaa socotay, hawsheeda caynkaas, waa in la sheego wixii. Waxaa kaloo ka mid ah masalan haddii shirkaddu ay principal masalan hadday matr isticmaali jirtay, habbay wax u qiimeyn jirtay oo inventorygeeda, haddii wax ka bedesho waa in la sheegto. Waxaanu isticmaali jiray LIFO, waxaanu u wareegnay FIFO, muddada caynkaasa, saameynta yeelanaysa oo caynka. Macnaha wax alaali wixii macluumaad dheeraada ee kale ee shirkadda, xataa haddii shirkaddu qandaraas ay heshay oo laakiin qandaraaskii dee aanay weli aan magaranaysa aan loo fulfil garayn oo aanay implement garayn wax ka dhimin, waa in la sheego. Wax alaali wixii macluumaad ee shirkadda dheeraadka waxa weye notes badan baa jira haddii goor financial statement marka la raaxinayo. Going concern principle-kaas waxa iyaduna tahay xeerkaas wuxuu leeyahay shirkadda ujeedada laga leeyahay waxa loo qaadanaya shirkaddu inay shirkad shaqaynayso oo aan xadidnayn. Macnaha sanad bay shaqaynaysaa iyo 2 sano ay shaqaynaysaa iyo 3 sano ay shaqaynaysaa iyo reportskeena markaan diyaarinayna waxaan ku talagelayna inay shirkaddu sii shaqaynayso. Waxa weeye that means hadii goor shirkaddu hadii doona marka dabaaba haas ka dhintaane, laakiin assumption-ka aynu qaadanayna waxa weeye markaan reportska diyaarinayna waxaan u qaadanaynaa in shirkaddu ay tahay wax shaqaynaya oo sii jiraya. Waa saas waa inu soo garna marka financial statement-ka. Laakiin haddii meeshiiba la xilayo berri, marka waxba tarimayso. Berri meesha laga saaray suuqa. Marka waa in assumption-kaasi aynu qaadanaynaa in shirkaddu sii shaqayn doonto. Martin principle-kaasi waa inu arki doonaa insha Allah marka chapter 3-ga la marayo. Iyadana waxay leedahay waa in laysla eegtaa kharashka iyo dakhliga. Dakhli kastoo shirkadda soo gala waxaa jira kharash loo galay. Marka kharashka shirkadda loo galay, dakhliga kharashka loo galay waa in isku xisaab galaan, isku bil waa inay galaan, isku sanad waa inay galaan. Marka waa isla doonasho, eriga matching waa isla doonasho. Maxaa la isla doonaya? The revenue and expenses of each accounting period. Muddo xisaabeed kastaba labada waa in isla doonta. Haddii masalan dakhli ay shirkaddu heli doonto, masalan shirkaddu waxa laga yaabaa dakhli bay heshay laakiin kharashkii lama bixin oo kale, kharashkii baan la bixin dakhligaas, waa in kharashka iyo dakhligaa laisla doontaa oo waxa weeye la israaciyaa. Haddii masalan aad badeecad iibinayso, badeecaddaasi sanadkii bar ka mid kaa expire garoobay, intaa expire garoobay waa inaad xisaabta ku dartaa oo aanad sanadkadaba ku darin, waayo hawsha sanadkaa la qabtay ka mid tahay. Kaasi deedaad revenue marka kuwaas chapterada baan ku arki doonaa. Revenue recognition principle kaas isna waa la mid, isagu wuxuu ka hadlayaa wax weeye wax la yidhahdo accrual basis of accounting. Goorma revenue-gu la aqoonsanaya, goorma dakhliga shirkadu goorma aqoonsata? Ma marka lacag heshaa, mise waa marka shaqada iyo wixii ay ka shaqeynaysa ay qabato? Mise haddii alaab iibinaysa, ma marka alaabta iibisaba? Mise waa marka cashka ay hesho? Marka revenue recognition, goorma la aqoonsada revenue?
filigu wax la aqoonsanaya shirkaddu markii haddii wixii adeegna adeega ay qabato haddii uu wuxuu yahay badeecadna barka badeecadda iibiso marka taasna waxay saasaa loo qaadanayaa dadbinis haddii dakhli shaqadii aan qaban dakhliga waa inaad xisaabta ku tarin masalan dakhli baad lacag baa lagu dhiibay customer uu kuusii qadimay it's not revenue unless you aad provide kareyso serviceki oo sell the goods aad iibiso marka revenuega waxaynu aqoonsana waa marka dhinaca kalena kuma xidhna revenuegu macnaa kuma xidhna cashki in la helay inaan la helin number nine waxa weeye materiality baa la yidhahdaa materialityguna iyadana waxay ka horumisaa mararka qaarkood xisaabayaasho waxaa ka hor yimaada arrimo yaryar oo markaa u baahan in caqliga la isticmaalo iyo judgment la sameeyo marka haddii goor waxyaalahaasi waxay eegayaan waxaasi ma yahay wax yacni qiimo leh oo wax ka bedelaya xisaabtii intele buuse ka bedelaya oo marka hadduu wuxuu yahay wax aan xisaabta wax badan ka bedelayn oo aan masalan tusaale $10 baa lasoo iibsaday oo kursi baa lasoo iibsaday kursigii wax laga yaabaa inay shirkadu tahay shirkad aada u weyn marka $10 ma $20 lasoo iibsaday miyaynu expense garanaa mise waynu asad garaynaa oo kale marka waxa weye marka qaarkood baa judgmentiga aad loo baahan yahay inay qofku sameeyo marka waxaad eegaysaa maxay ka bedelaysaa masalan ribootkaagii xisaabtii masalan haddii shirkadii $10 hesho sanadkiiba ay $10 heshaa ba dakhligeedu haddii masalan ay timi arrin u baahan judgment oo masalan kunkaa dollar $100 baa masalan ba kasoo qaad inaynu expense u isticmaalo inaynu asad garayno aynoo timi de kunkaa dollar marka $100 $100 ay noqonayso ama la rabo in go-aan laga gaaro $100 waxa laga yidhi 10% of the net income inay noqoto laakiin oo marka ay wax weyn day noqoto masalan haddii laakiin shirkadu ay $100,000 sanadkii hesho $100,000 oo dollar oo faa'iido hesha laakiin $100 ayaa meeshii yimi in laga hadlo oo u baahan judgment marka $100 iyo $100,000 oo dollar aad garan kartaa marka sidin ku noqonaya macnaha 1% iyo wax ka yaroy sal ajligeed mararka qaarkood baa loo baahan yahay waxaan material meeye maxaa ka bedelaya decision-kii haddii aynu sidaa isticmaalno marka waa inay ku hogaamisaa marka waxyaalahaasi tan u dambaysa conservatismkaasi iyadana insha allah chabtarada dambe marka aynu marayno maybe chabtarka 8-aad 9-aad meelahaas inventoriga la xidhiidha hadii goor shirkadaha qaarkood ayaa inventorigooda jecel hadiyo goor masalan alaabadeed hayso haddii ay alaabahad haysay suuqii laga baxay alaabtii dhar baabad haysa kasoo qaad dharkaas waad aragta dharkood markii uu isbedela qiimaha uu kugu joogay marka suuqa maanta la eego wax laga yaaba marka qaarkood inuu down yahay makanaasa oo aan cidaybsan inaad daaliso mooye xaraashta mooye marka haddii wixii dee aada alaab badan hayso kuu taalla meeshii wax laga yaaba marka xisaabtaadii inaad riboot qalada bixeen marka shirkadaha qaarkood baa waxaa sameeya conservatism macnaha waxa weye waa xag jir oo kale camal macnaha xagga faa'iidada inay riboot gareeyaan faa'iido badan waxay ka jecel yihiin inaanay faa'iidada aada u buunbuunin marka shirkadaha qaar baa jira nooca isticmaala insha allah halkaas aynu cashirka ku joojinaynaa waynu cashirka dambe